بسم الله الرحمن الرحيم كنا توا عند وضعي الكان وقال كميديا كسر واد برنا مشورات كنا ما أنت واحد تاريخ دنا واحد يكون بعنت هاي له لباتا كبيش سجل هذا سبتمبر سنة دلبدو كون كوي لباتا قد بدأ برنا مشورات كات كود داود نون تانا دي الله ودر هو قال دنا واحد كم هذا قال هذا كسر عنا يجود هذا الكاسيتوبيا جارهان قبل كام حارضة أو نقطة مالمهان حدون تدا قال هذا wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya aagga gandar iyo sidoo kale caasimada gobolka amaxaarada abdihardaar aagaga ku taysan ayaan soo gudbi doonaa qodobada kale waxaa ka mid a saaxiba iyo aljabada xoraynta oromiyo o l f oo ciidamo fara badan tababarre qaarna u xiraya qaarna u furaya iyadoo ku jirta abaabul ciidan oo xoog leh wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa qodobada kalena waxaa ku jira dagaalada waqooyi ujeeddadii aan ka lahayn waan ka gaarnay itoobiyana waan badbaadinnay sidaa waxaa yidhi taliya xigeenka ciidamada militariga etoobiya qodobada kale ee aad daawo doontaan haddii allaha wodali ogolaadana waxaa ka mid a hogaamiyaha t b l f dipresation gabromejhol iyo madaxweynihii hore ee jaamacada makalle ayaa sheegaya in dhexdooda lasoo galay oo la isku dayeeyo in la kala qaybiyo degniinta t b l f ay ciidamadeeda u dirta ayaan eegi doonaa sidoo kale waxaan soo gubdi doonaa wararka ugu waaweyn ee dhinaca soomaaliya laga soo tabinayo haddii alla hawoodalo hogalaado balse daawada marka hore muuqaalka laike saaro sheergare aragtidaada ku aadan qodobada nala wadaag nagu soo biiroo ka mid noqo saaxiibada ugu xihan si aad deg deg ugu hesho akbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka sabscribedhaho janalka oo furagambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela warka aynu halkaan soo gelino mahadsanid aynu ku bilowna dagaallada ka socda waqooyiga itoobiya ayaa sii xoogaysanaya iyadoo lasoo taminayo in maanta dagaaladu ay dib u bilowdeen kadib markii xalay xilli horeba roobo mahiigaana ay ka da-een gobolka amxaarada iyadoo dagaaladu ay sidaa ku joogsadeen dhinacyada ayaa saaka dagaalka halkoodii ka bilaabay iyadoo gobolka amxaarada deegaano badan oo ka tirsanna laga qaxay t b l f ayaa markaan qarka u fuulaysa inay la wareegto guud ahaan caasimadii amxaarada aabi hardaar iyadoo haatan meel aan ka fogayn ka dagaalamaysa ciidamada milatariga etoobiya iyo kuwa maxaarada ayaa isku dayaya inay t b l f ka saaraan deegaanada u dhow bihardaar si caasimada inay gacantooda ku dhacdo looga fogaado dhinaca kale dagaallo ayaa ka socda dhanka kale ee caasimada gobolka howllo ee dazai iyo sidoo kale aagga u dhow gandar iyadoo wararkii ugu dambeeyay ee dagaaladana ay sheegayaan in ciidamada milatariga itoobiya ay gadaal u riixeen islamarkaana halkaas looga adkaaday dagaalyahanada tigrea ee t b l f geesta kale haddaan eegnana jabhadda xoraynta oromiya ee magacooda loo soo gaabiyo o lf ayaa ciidamo fara badan tababar qaar u xiray qaarna u furaya jabhadan ayaa wadda abaabul ciidan oo xoog leh iyadoo dhowaan gacanta ku dhigtay deegaano badan oo ay ka qabsata oromada jabhadan ayaa markaan wada abaabulkii ugu dambeeyey iyadoo ciidamo aada u badan tababar u soo xirtay sidoo kalena kuwo cusub tababarka ku biirisay dhinaca kalena hogaamiyaha t b l f debresetion iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee jaamacadda makalle kindaia ayaa sheegay in dhexdooda lasoo galay oo la isku dayayo in la kala qaybiyo hadalkan ayaa ku soo beegmay xilli maalmahan la hadal hayay in tigree ay ka soo ifbaxayaan aragtiyo kala duwan oo qhilaa furseedi kara debresathion ayaa sheegay in etoobiya ay isku diyaarinayso dagaal iyo duulaan culus oo kusoo wajahan tigreega isagoo yidhi dowladda dhexe waxaay isku diyaarinayaan howlgal <muchos> kama dambaysa waddo xaqa ayaan ku taagannahay waana guulaysanaynaa haddii aan guulaysanana waxaan geli doonaa adisaaba ayuu yidhi hogaamiyaha t b l f depresetion oo ka digay in dhexdooda laga samaysto dad kala qaybiya dhanka kalena taliya xigeenka ciidamada milatariga etoobiya ababe tadase oo hadlay ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada ka socda waqooyiga itoobiya isagoo ka hadlaya dagaalada waqooyiga etoobiya ka socda ayuu yidhi dagaalka waqooyi ujeedadii aan ka lahayn waan ka gaarnay itoobiyana waan badbaadinay hadda si ballaaran ayaan u xoojinaynaa ciidamada milateriga qhalabaynta ciidamada cirka iyo kuwa lugta waxay ku socdaan si aan la qiyaasi karin waxaa sidaa yidhi taliya xigeenka ciidamada milateriga etoobiya si kastaba xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalada etoobiya waxy sheegayaan in dowladda etoobiya ay wada abaabulkii ugu dambeeyey iyadoo markan qorshaynaysa in dagaal aan loo kale haran ay ku qaada tigree si ay uga cihib tarto deegaanada amxaalada iyo sidoo kale cafarta oo ay gooba ka haystaan bal dhinaca kale wararka ugu waaweyn ee soomaalida haddaan eegnana waxaa si weyn maanta loo adkeeyey ammaanka xarunta madaxtooyada soomaaliya xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed sidoo kalena shala qarax xooggan oo ismiidaamina uu ka dhacay kantarool laga ilaaliyo filla soomaaliya ciidamo feejigan oo aad u badan ayaa lasoo dhigay wadooyinka soo gala xarunta madaxtooyada soomaaliya gaar ahaan kontaroollada laga ilaaliyo waddooyinka gala iyo kuwa ka baxa xarunta madaxtooyada sidaa aan wararka ku helayno ciidamada ayaana waddooyinka gala filla soomaaliya u diidaya gaadiidka ay wataan dadka caadiga ah iyo shaqaalaha dowladda qaarkood waxaana wadooyinkaasi kaliya loo ogolyahay gaadiidka mas-uuliyiinta iyo kuwa saraakiishu ay wataan qarixii ismiidaaminta ahaa ee shale ka dhacay kontaroolka ceelgaabta ee laga ilaaliyo filla soomaaliya ayaa galaaftay nolosha dad ka badan toban qof oo u badnaa dad shacaba waxaana goobtaasi isku qarxiyey gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ammaanka magaalada muqdisho ayaa hadda u muuqda mid sii xumaanaya xilli madaxda dalka ugu sarraysa uu khilaaf ka dhex jiro waxaana sidoo kale jira khilaaf u dhexeeya wasaaradda amniga iyo laamaha amniga ee caasimadda muqdisho dhinaca kale dowladda qadar ayaa war ka soo saartay qaraxa ismiidaaminta ah ee shalay ka dhacay isgoyska ceelgaabta ee muqdisho wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda qadar ayaa qoraal soo saartay iyadoo shaacisay in si xoogan ay u cambaaraynayso weerarkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac aad u badan sidoo kale dowladda qadar ayaa tacsi u dirtay dowladda soomaaliya shacabka iyo helada dadkii ku dhinta qaraxaasi iyada oo kuwa dhaawac ahna u rajaysay caafimaad deg dega dowladda qadar ayaa mar kale ku celisay diidmadeeda rabshadaha iyo argagixisada waxayna intaasi ku dartay inay garab taagan tahay dawladda federaalk ee soomaaliya weerarkii ismiidaaminta ah ee shalay ka dhacay agagaarka filla soomaaliya waxaa ku dhintay ilaa iyo siddeed qof oo ay ku jirtay gabar ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya halka ay ku dhaawacmeen sagaal kale oo isugu jira askar iyo dad shacaba dadka dhintay ayaa sidoo kale u badnaa dad shacaba iyada oo marka laga reeba hal askari inta kale ay ahaayeen dad shacaba mas-uuliyadda qaraxan ayaa sidoo kale waxaa dusha u ritay kooxda al-shabaab oo shaacisay inay la beegsatay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda sida ay iyadu hadalka u dhigtay si kastaba dowladda qadar ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka dhuwlla ah soomaaliya waxaana dawladda federaalk ay ka taageertaa dhinacyo dhowra sida dhaqaalaha iyo dhismaha ciidamada جيسا كلا هادي اي نو اغنانا مذاح وينها دولد قبلات كاقل مدوغ احمد عبدي كاريه غور غور ايا كو قول در ريستي دادا لقو حل اقو رادين اي قلاف كاود حايا مذاح وينها فرماجو اي رايز الوزارة روبلي وزيرا كاتر سنمامو الكاقل غور غور ايا شاقي انو فشل ماي دادا لدي حل او رادين تا اي و وداي مذاح وينها وحاينو كو اي دايا مذاح وينها فرماجو انو عقبات كون ودا هادالكي سعدي madaxweynaha galmudug axmed koorqoor oo weli ku sugan muqdisho ayaan ka hadlin fashilka ku yimid waawaantii uu waday waxaana uu ka gaabsaday inuu soo bandhigo waxa keenay fashilka iyo cidda mas-uulka ka ahayd siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin siyaabo kala duwan ula kulmay madaxweyne koorqoor ayaa ku cadaadiyey inuu ka hadlo sababta fashilka waawaantii u waday iyo weliba cidda mas-uulka ka ah in guuldaro uu ku soo dhammaado waawaantii uu ka dhex waday dhinacyada axmed qoorqoor oo siyaasad ahaan la aaminsan yahay inuu farmaajo u janjeero ayaa diidan inuu ka hadlo fashilka wada hadala uuna eedda dusha ka saara madaxweyne farmaajo waxa uuna sheegay inuusan weli quusan uuna mar kale isku dayayo inuu waawaanta dib u bilaabo sida aan xogta ku helnay siyaasiyiinta la kulmay qoorqoor oo galmudug kasoo jeeda ayaa uga degay inuu dhinac la safto gaar ahaan farmaajo waxayna ugu goodiyeen haddii uu tilaabadaasi qaado in iyaguna ay dhabarka ka jebi doonaan maamulkiisa مدعوينها قلمذق أحمد عبد الكاريو غورغور أي أدوان لكل ميرانيز الوزارة محمد حسين روبلة ومركي هراء راكتي أهان أي كلف ما نجروا إلا أي هدى مدعوينها قلمذق وحورا أو كسو صاري غلاف كأدحا أي أي روبلة maalintii shalay ahayd waxaa mowqifkiisa caddeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdulaahi dani isagoo sicad farmaajo ugu sheegay inuu meel markaatila ku wareejiyey amniga iyo doorashada dalka isla markaana ay ceeb ku tahay inuu mar kale faraha la galo howshii uu mar hore wareejiyey ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka gadow axmed buulo gareed ayaa waxa uu xilkii ka qaaday gudoomiyihii degmada doolow cali faarax mire wuxuuna wareegto uu soo saaray ugu magacaabay maxamed xuseen cabdilafey inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada doolow xilka qaadisa guddoomiyihii hore ayaa lagu sababeeyey ku tagrifal awoodeed iyo musuq maasuq dhanka kale wararka ka imaanaya degmada doolow maanta ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee degmada lagu xiray degmadaasi sarkaal ka tirsan maamulka gobolka gado oo magaciisa codsada in la qiriyo ayaa sheegay in la jir dilay gudoomiyihii hore ee degmada doolow sidoo kalena xabsi la dhigay good ahaana barnaamij wareydkeenay duhure maanta ayaa intaa ku dhan daawada muuqaalka layg saaro sii sheer garee uguna soo biir si aada deg deg ugu hesho aqbaaraadkii ugu dambeeye ee caalamka